waxay weerar degola lagu soo qaaday weeyaan waan sharciyadina loo marin qaniya iyo qaniya ka guusabaleey waan arkayni in maalmo hore ina biixi markii muxuu ahaayay khudbadii sanadka oo ka hadlayay u lahaa anagii qolada mucaaradku dastuurka qolada dhacay ka qasta in golaha hadda ma aha golaha weyn biixi xukumo ama maamule oo malcaamad ma hadii aad u maamulo ama muxuu macallin ka maqnaado xurmeyse ognahay inuu dastuur ilaaliyaha koowaad yahay ee qaranku madaxweynaha hadii arrinkan foosh xunli ee dastuur jabinta ahay madaxweynuhu ka aamuso waxa dhici doonta in isagana si aan dastuurka waafaqsanayn oo aan sharciyada waafaqsanayn xilka laga qaadi doono xildhibaan mubaarak xeldheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Buray xarunta gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay dacwad ay xeerlaalinta Soomaaliland ay ka soo gudbisay guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif xildhibaanka ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid aan sharciga waafaqsanayn isagoo ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliland in uu ilaaliyo sharciga xildhibaanka ayaa geesta kala sheegay in mudane Cabdirasaaq Khaliif uu golaha kaga maqan yahay fasax qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee arrimaha nabadeynta u jooga magaalada Burco ay fasax ugu maqan yihiin waxaan rabaa inaan dhow kelmad ka dhahdo arrintii muxuu ahaayey in ayaamahan baa arkayney ku saabsan guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo la soo eedeeyey xeraanta soo eedeysay si dastuurka muxuu ahaayey qaranka iyo xeerarkana baalmarsan loo soo eedeeyey waxa wax laga naxaa in hay'adihii garsoorka u qaabilsan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay baalmaraan kuna tuntaan dastuurka qaranka sida ku xusan qodobka 19aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee waajibinaya qaabka loo soo eedeenayo qaabka loo soo eedeen karo xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha guurtida sida ku cad farqada koowaad oo sheegaysa in aan la horkeeni karin maxkamad xabsi loo gudbin karin ilaa xildhibaanka ama xubinta golayaasha ka tirsan laga xayuubiyo dhowr sanaanta ama xasaanada laga xayuubiyo ay u hayaan ummadda sidaa daraaddeed qodobka 97aad ee turka isla farqadiisa labaad waxay sheegaysaa in dacwad lagu eedeynayo xildhibaanada golayaasha guurta iyo wakiilada uu soo oogi karo xeerleyaal guud dabadeed xubnaha golaha ka tirsan yahay ay ka xayuubinayaan muxuu ahaayey xasaanadii markaasna ay bilaabmayso dhageysiga dacwadda muxuu ahaayey maxkamadda sare sidaad ku arkayseen saxaafadda maxkamadda sare ayaa hawsheed ka bilaabatay iyadoo aan goleyaasha la soo gaarin haddaba waxaa si badan la isaga dhintay prosijarkii uu jideeyay dastuurka qaranku iyadoo xeerleyaal guud ku guuldareystay inuu raaco prosesskii dastuurka dastuurku ee ahaa in xubinta marka hore maamuska laga xayuubiyo laakiin uu la dhaqmay xildhibaankii sidii qof shacab ah dacwadiisa toos ugu gudbiyay maxkamadda sare marka waxay ahayd bay inuu gudbiyo maxkamadaha kale ba aan maxkamadda sare ba tagin ba dastuur jabinta labaad ee la sameeyay waxay ahayd waxa maxkamadda sare oo xildhibaankii haystay xasaanadii ama maamuskii isagoo aan laga xayuubin ayuuna saman u dirtay oo muxuu ahaayey ay ula dhaqantay sidii qof shacab ah haddii ay hirgasho in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif lagu soo eedeeyo ama xilka laga qaado prosijarkan qaldan ee dastuur jabinta ah waxay galaafad doontaa xildhibaano jooga isagu wuu maqan yahay oo booliska iska soo xiriir doono iyaga xasaanadoodaas waxaynu maqli jiray waxaynu maqalaa in khiyaamo qaran uu galay hebel laakiin khiyaamada ugu weyni waa khiyaamada laga galo dastuurka maadaama dastuurku yahay axdiga u dhexeeya bulshada Soomaaliland ee isku aamintay dastuur ilaaliyaha waxaynu ognahay inuu dastuur ilaaliyaha koowaad yahay ee qaranku madaxweynaha haddii arrinkan foosh xunli ee dastuur jabinta ahay madaxweynuhu ka aamuso oo si degdeg ah talaabo ugu qaadi waayo hay'adahan garsoorka ee ku tuntay sharcigii waxaa dhici doonta in isagana si aan dastuurka waafaqsanayn oo aan sharciyada waafaqsanayn xilka laga qaadi doono oo muxuu ahayn laba cali isweydiin doonin haddaba waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa inuu tallaabo degdeg ka qaado hay'adahan garsoorka ee ku tallaabsaday xadgudubka sharci iyo khiyaamada qaran ee aan hore loo arag guddoomiye Cabdirasaaq wuxuu ku ambabaxay sifo sharci ah ilaa haddana uu ku maqan yahay goluhuna shirgudoon ayuu leeyahay sida xeer hoosaadka golaha wakiilada ku cad
mid u taaleena biixi iyo mid u taaleena haaj cali iyo mid u taaleena hayaan xeerreeyay guuda ma aha nimba waxa laga hayay heesay dhadayna bulayna ina bulayna gola keen buur hadda waxaan leeyahay muuse biixiyo di hadda muxuu hayaa maanta qoladan xildhibaanada ah ee togdheer joogta dhabadeenta ku jirta iyaguna in ka badan inta ku qoran qodobka muxuu hayay ee kontanaad ee u cuskateen ee eedayntiisa ee maqnaayeen muxuu hayagana muxuu hayay de soo eedeen marka waxaan leeyahay waa fal waxshinimo ah oo muxuu hayay sharciyada iska indha taraya waanan arkaynay maalmo hore waanan arkaynay in maalmo horena biixi markii muxuu hayay khudbadii sanadka uu ka hadlayay lahaa anagii qolada mucaaradku dastuurka qolaba dhinac ka qarsata dastuurka ma aha wax qolaba dhinac ka qarsatee waa wax la isla wada yaqaano oon tasfiir u baahnayn waana 180 qodob oo cadaana dadkana waxaad ku guuldareysataa adiga xukuumaddaaduba inaad u fasirtaan oo sharciga la gaarsiiyo wasaaraddii aad u magacowday inay u gudbiso muwaadiniinta waxa weeye kulaymka halkan dagoolima joogo rag baa joogo oo muxuu ahaay horan uga jawaabay maanta iyo baritoona ka jawaabi doona tallaabada la gudboon waxa weeye weerar dagoola lagu soo qaaday weeyaan waa sharciyadiina loo marin qaniya iyo qaniya kaa guusa bali cabdisaaq khaliif saan u sheegay dee si sharciga ku baanbubaxay madaxweynooga golano muxuu ahaay sharciga fasax ka qaatay kii baanu ku maqan yahay qodobkan imika loo adeegsaya waa shuruudihii uu ku burinayay xildhibaanku uu ku waayey muxuu ahaay xasaanadda waxaana ku qoran qodobka kontanaad farqada shanaad ee 20 kalfadhi oo isku xiga cudurdaaran hadduu maqnaado cudurdaar buu ku maqan yahay ognina nabadayntii dalka uu wado laga rajo beelin isagoo aad soo gubin fasax uu ku tegey fasax wuxuu burinayay aanu dhicin kii baanu naga maqan yahay annagu meelaanu muxuu ahaay ku burinay ma jiro golahuna dee maaha golaha waa ina bixi xukumo ama uu maamulee oo malcaamad ma haddii aad u maamulo ama muxuu ahaay macallin ka maqnaado xirmayse si guddoon buu leeyahay kusiiba haya hadduu kusiiba xitaa maqnaado ka kala muxuu ahaay kusiixiga qabanaya rasiil shirkii nidaamkaaba raacaya laakiin waxa weeye tani waa waa waxaanu arkaa inuu cimri dheerar iyo rafadkay rafanaysa uu dee kusii dheereysto waqtiga maaha mid xildhibaan loo adeegsanayo axmed maxamuud ibraahim boqore c b a t v burco waw wasbiirkiisu fiican saaxiib waad ka heshaysa maa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa